maanta xasan sheekh maxamuud wuxuu u yeeray madaxdiisi hore iyo kuwiisi dambana mudan madaxweyne waxa ku soo jeedinaya yaanay ku sinaanin qofka dalka difaacaya qarankiisa difaacanaya iyo qofka niqaaman ee qarankiisa ka aamusay baalantii oo adag tahay bulshadu waxay ku soo celcelisaa isbahaysiga mucaaradka oo ka wadan iyo u ciida war macquul maaha anagu waxaanu naqaanaa saddex xisbi qaran saddexda xisbi qaran ee golaha fadhiyaan u naqaanaa waxa weeyaan waa kulmiye u cid iyo wadani baanu libaanka soomaaliya ka hadlay cabdiraxmaan cabdishakuur war adigoo muqdisho jooga ayaa u baahan in lagu xoreeyo sababtaad ugu baahan tahay waxa weeyaan adigaa shalay lagu lahaa haliyeyadaadii saabuuntay cunaan tiim adag madaxweyne kuguma ogiyo fariinta kumaanaan soo direen haddaanu tiim adag kugu ognahay waxaan ku leeyahay mudan madaxweyne gudoomiye faysal cali waraabe iyo inta qaranka jecelba la tasho oo la fadhiiso cadowgu waa badan yahay tii horo kalena maaha markaynu gudaheenna isaysanay maaha iyo khilaafkii gudaheenna waxaa tiri adigoo yasaya inanka yaree sirdoonka haysta taasina adigoo xildhibaana inay kaa soo yeedho may ahayn kala garo oo sharciga baro maalilan iyadoo intan ka itaal daran oo shalay aan waxna gacanta noogu jirin ayaad waxba naga qaadi weydeen maanta wax alla waxaad naga qaadaysaan ma jirto una raalli kamaynihin caburinta warbaahinta madaxa bannaan in la caburiyo oo iyaga laftarkooga tacadi loo geysto oo golaha horteeda ka hadlaya xildhibaan barka jaamacad batuul wuxuu kala garan waayey waana xildhibaan xeerdejintii ka mid a wuxuu kala garan waayey garsoorkii iyo hay-adihii amniga garsoorka somalilan aada baan u dhaliilsanaha waayo marka hay-adaha amnigu qof soo qabtaan in xabsiga uun la iskaga daayaa waa qalad weeyaan haddii aad hay-adaha amniga ku ixtiraami weydo mas-uuliyadda ay u hayaan iyo xilka ay u hayaan qaranka adigana kaaga lagugu ixtiraami maayo kaaha laguu sheegayaa isbahaysigayaga annaga kuma jiro waa wadani weeyaan xeer ilaalinta cadaaladda oo raagtaa cadaalad darray keentaa xogayaha arrimaha dhinaca biyaha xisbiga mucaaridka ee u cid Nuur Maxamed Xaamud oo maanta warbaahinta kula hadlaya waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaalilan ee wakhtigan iyo weliba faa'iidooyinka uu u leeyahay heshiiska isfahamka ah ee dhex maray labada dowladood ee Soomaalilan iyo Itoobiya shacabka Soomaalilan taan u sheegaya waxa weeyaan war waxa la diiday maaha heshiiska Soomaalilan iyo Itoobiya maaha tala diidan yahay inaynu Soomaalilan bad ka karaynin lama diidana Itoobiya lama diidana waxaa la diidan yahay sidee Soomaalilan loo ictiraafaa qodobka laysku haysta ee meesha yaalla waa sidee Soomaalilan loo ictiraafaa ee ictiraaf caalamiya u heshaa waa xaasidnimo halkii ugu dambeysay weeyaan waxaan fariin u diraydaya bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland bulshada waxaan leeyahay bulshooy amniga maantaan haysano haddii layna soo dhex galo oo qaar ka mida bulshada laynoo adeegsado oo wax yaroo misqaala darra a laynagu mashquuliyo horumar gaadi mayno ganacsatada Soomaalilan waxaa fariintan u diraya waxa weeyaan ganacsatooy amniga aad ku shaqaysanaysaan ku shaqaysan maysaan inaad Muqdisho kala noqotaan baa laydinla doonayaa haddaad hay-adaha amniga la shaqayn weydaan ganacsiginuna shaqayn maayo siyaasiyiinta waxaan fariin u dirayaa siyaasiyiinta jamhuuriyadda Soomaalilan waxaan leeyahay war Soomaaliya waad arkaysaan shalay bay ahayd markay farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud dib u kulmayeen waxay u kulmayaanna waxa weeyaan sideenu Soomaalilan boqonaha u goynaa siyaasiyiinta waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba waaranu midowno sidii dalkan iyo dadkanba aynu u horumarin lahayn oo aynu mustaqbalka awlaadeenna iyo caruurheenna iyo Soomaalilanba aan uga shaqayn lahayn oo aynu iska dayno inaanu maalinba eegno wax yaroo aan macno lahayn fariintan madaxweynaha u diraya waxa weeyaan mudane madaxweyne hawl ballaadhan baad soo gashay heshiis ballaadhan baad soo gashay heshiiskaasi cadow badan buu yeeshay cadowgu yeeshay meel walba waa lagugu shirayaa waxaa lagugu shirayaa Muqdisho lagugu shirayaa oo waxaa lagugu shirayaa Qaahira lagugu shirayaa oo Asmara lagugu shirayaa oo Nairobi baa lagugu shirayaa magaalooyin waaweyn baa madaxweyne lagugu soo shirayaa Soomaaliyana ka tusaale qaado maanta xasan sheekh maxamuud wuxuu u yeedhay madaxdiisii hore iyo kuwiisii dambana mudane madaxweyne waxaan kuu soo jeedinayaa yaanay kuu sinaanin qofka dalka difaacaya qarankiisa difaacanaya iyo qofka niqaaman ee qarankiisa ka aamusay baalantii oo adag tahay.
حكوسو تشيدني تيم أدق مدحويني كوجمو أوجي وفرينتا كومان ناس هادرين هذا إنه تيم أدق كوجو أجن هاي واحد كله مدل مدحويني قدومي فيصل على ورابه هي أنت قرن كتشعلبة لا تشاء الله فريسو أدو جوا بدني هاي تي هراك خلنا معها مركين جودهن نيسي سنين معها يخلاف في جودهن خلاف في أو بلادي مير مدحويني ثلاثة بلادي حير كدور شوينكا حير 91 يو حير كأصحاب تأورها لا حير 2014 واحد معلمي جدا بيجي قلها وكيلة سومالي لان وعد ما شورت يكو أنسحيي حير كي جودة دور شوين كسومالي لان أرين تاسو كأن تين وجورت ده مركي هرة وكسو جدبو وجورت ده أي كابس يو حك بدل كل سما يسي حير ك حير 14 أصحاب تا يو الرلا سومالي لان حير كارون هانتي أنيقة كان مورهان كحقيا هان حير كان وحنا أمسنا هاي حير كاسي بقول كيبا سديتن وجود بي رنهانتي حير كاسي ما دام وجود بي وحن بلشة ده وش يغيا أرين تلا جه الله يا إنا أنا يا هين دور شدي إنا هكذا كشيء دور شدي هكذا ما يجلين وحن مدحوين وكسو علي قوله جورتي ده رنهانتي أنا يا كشخص يا هان وحن أمسنا هاي يا كشر يا قرهان بوحن أمسنا هاي إن قضبة ير ير أو ديجا ندى قار كؤا يو أسحاب تكؤا إن ظلم كؤا إن قضبة ده كتيران سيدا حيرك كحسن قرت دو واحد وحك بدل قصة ما يسي هالكي قلها وكيلة دو أي كسو قد بيين إن لغو قلو إن بقول كي بالباتن لغو قلو قرت دو واحد كو بدل شي إن لغو قلو هل ديري لغو قلو دورشنا وايو واحد هل ديري واحد ويان إن بقول كي بالباتن أرر كستابا وككينو gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan oo ururkaasi soo baxo iyo in cod lagu kala baxo aniga ka aragtay ahaan waxaan aaminsanahay in ay cadaalad tahay in lagu kala baxo haldheeri iyo codka sida loo kala badan yahay oo muddo badan baynu ka soo daalay doorashooyin badan baynu ku soo galnay in boqolkiiba labaatan asxaabta qaranku ku soo kala baxdo marka golaha wakiilada maanta waxa fariintan u diray waxa weeyaan golaha wakiilada war nin ha u danaynina nin baad u danaynaysa 100kiiba 20 inta ay guurtidi ku soo gudbisayna waa lagu ansixin kara maanta guurtidi buu ku soo noqday guurtidi wakiilada halkan fariin uga diraya war waxa la yahay xaaladda dalku ku jiro si khilaafka looga baxo oo hore loo socdo horda doorashadu inaanay xilligeeda dhaafayn anagoona aaminsanahay waxaanu doonaynaana waa doorasho maanta isbahaysiga asxaabta qaranku waxa weeyaan waa wadan iyo wicid iyo kulmiyo meela anagu ma hayno ilaa imika xisbi saddexaad oo ku jira meesha bulshadu waxay ku soo celcelisaa isbahaysiga mucaaridka oo ka wadan iyo wicida war macquul maaha anagu waxaanu naqaanaa saddex xisbi qaran saddexda xisbi qaran ee golaha fadhiyaan u naqaanaa waxa weeyaan waa kulmiye wicid iyo wadan baanu naqaanaa maanta haddii ururka saddex waa wadan in weyaan horta ka haa lagu sheegaya isbahaysigeega annaga kuma jiro waa wadani weeyaan geesta kale waxa uu carabka ku dhuftay xadhigga suxufi maxamed cabdi sheekh ilig oo muddo 20 cusho ku dhadhow ku xidhan magaalada hargeysa waxaanu sheegay inaan loo marin wadadii sharciga ahayd isla markaana ilaa waqtigan aan la keenin wax maxkamada muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo kordhay xadhig loo geystay mid ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliland ahna gudoomiyihii telefishinka MMTV maxamed cabdi ereg sheekh maxamed ereg waxaan leeyahay hay-adda garsoorka waxaan leeyahay xeer ilaalinta cadaaladda oo raagta cadaaladda raykeenta maanta Soomaaliland xaalad dhan walbaabay ku jirtaa markii hore khilaafka gudaheennu ahaa maanta ilaa dibaddii baa laynaga cadaawadsaday oo meel walba laynoogu shiraya waxaan leeyahay hay-adaha garsoorka qofka marka la soo xiro ee la soo xiro 8-40 saacadood sida sharcigu dhigayo waa in lagu horkeenaa maxkamad haddii aan maxkamad lagu horkeenin waxay noqonaysaa cadaalad darro anagu ka cid ahaan waxaanu taaganahay in ilig iyo inta kale ee loo haysta dembiyada in loo soo bandhigo oo bulshada inta la horkeeno maxkamad la horkeeno qofka haddii wax lagu helo oo dembi lagu helo
دنبي قف واجلي كرا قف ولي بدنبي واجلي كرا قف والله الله صاحي كرا حلبان بالله حلي كرا وسير بالله حلي كرا أنا سياسي الله يحلي كرا دان دنبي كرا قف والله الله حلي كرا شرعي قفنا كمسر رأيه شرعي واحد والله كسر رأيه ما دام مو شرعي وكسر رأيه وحنلاقي نظام كجرسور كسومالي الآن أذ بنورا للسنة وهي مركة هاي ذها أمني وقف سوق قبطان إن حبس يقول لي إسكي جدايا وقلد ويان ما أنت وحنلاقي هاي ذا سردون كسومالي الآن ولو دين قرب تاجنا هاي ولو دين كل يريق لنا إن أذ وحي خطرك وأمني جن سومالي الآن قبطان قف كأذ أصو حدان دنبي محكمة دهرون جاية هاي ذها جرسور كل جدبيه هذيك العدالة درحك نقاريسا أنا قلنا فعلي كمان هن عبرنتها warbaahinta madaxa banaann in la caburiyo oo iyaga laftooda tacadi loo geysto waxaan leenahay maxamed abdu sheekh ilig waa in hore loo keena hay'adaha garsoorka xeer ilaalinta la keena si ay bulshadu u ogaato warbaahintuna u ogaato dambiga uu galay nooca uu yahay ilaa imika lama oga ma qof uu xiray ma shaqsi uu xiray hadii uu shaqsi uu xiray yahay de sheego waxa tiraahdeen hebel hebel baa haysta dadkuna markaa way ka jawaabi doonaan waa muwaadin reer Soomaaliland muwaadinimadana xuquuq gooni bay leedahay geesta kale waxa uu xoghay Nuur Maxamed Xamed oo ka hadlay hadallada ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo hadallada kale ee ka soo yeeray dawladda federaalka ah ee Soomaaliya xoghay Nuur Maxamed Xamed xoghayaha dhinaca biyaha xisbiga mucaaridka ah ee u cid oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu yiri شلي واحد أركي إن حلي من بركة شامع بطون وقولها هرتي إذا كهلايا حلي من بركة شامع تبطون وكل جرم واي وانا حلي من هردي شنتي كاملة وكل جرم واي قرصار كي يو هيدي أمنية حلي من وح كوش يجي وح أتكوش وقتها وأمني ويان أمني جانا هاي ذا أمني بينه لا نهاي هدي قال هاي ذا أمني كو احترامي ويدو مسؤولية ده أيوه هيان يحلك أيوه هيان قرنك adigana kaaga lagu ixtiraami maayo shalay waxaad ka dhawaajisay waxa tiri adigoo yasaya inanka yaray sirdoonka haysta taasina adigoo xildhibaana inay ka soo yeedho ma yahayn kala garo oo sharciiga baro garsoorka ayaa marka qofka dambi lagu soo qabto ama la tuunsan yahay garsoorka la horkeeno maaha macnaheedu inuu sirdoonku haysto halkii aad u diri lahayd saddexdii waaxood ee dawladdu ka tirsanayd oo aad garsoorka halkaad fariin u diri lahayd oo aad golihii inaad saxdo adaa laga sugaya waxaan ka hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyay ee badda Itoobiya Soomaaliland Soomaaliya waxaan arkay wadaado shiray wadaadadu markii dagaalkii laasacaanood uu ka dhacay Soomaaliland inta ay soo istaageen masaajidada wadaadada Koonfurta ayaa waxay yiraahdeen xuduud wax la yiraahdo ma jiro wax xuduud gaala sameysay shalayna intay noo soo fariisteen bay waxay yiraahdeen xuduudka Soomaaliya waa muqaddas wadaadaduna taasay inoo la yimaadeen oo wadaadkoogi Soomaaliya horta shacabka Soomaaliland waxaan u sii sheegayaa Soomaaliya siyaasigeegi wadaadkeegi ganacsadaheegi madaxdeedii hore kuwii dambe waxay dhamaan isku soo baxaysteen si Soomaaliland meel walba uga soo xiri lahaayeen ay isku soo baxaysteen waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka Soomaaliya ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur war adigoo Muqdisho jooga ayaa u baahan in lagu xoreeyo sababta aad ugu baahan tahay waxa weeyaan adiga shalay lagu lahaa haliyeeyadaadii saabuuntay cunaan reer Muqdisho iyaga maanta u baahan in la xoreeyo oo ilaa imika aan haynin dowlad iyo dowlad la'aantoona aan haynin waxaan leeyahay shacabiga Muqdisho yaal been laydiin sheegin yaan been laydiin sheegin Soomaaliland iyadoo intan ka itaal daran oo shalay aan waxna gacanta noogu jirin ayad waxba naga qaadi weydeen maanta waxa la waxaad naga qaadaysaan ma jirto taa ku seexda macmil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmil buuq xarumaha Somtel ama dahab shiid si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla abshaah ma ku keenay igida priska dig abu hal barasa abu abu shaah ma ku dartay abu waxa ku daray caana euro
أبك الذهب بلاس واللجوء السمية هب كيوجو عشر سنة واحد هذا هالميل كود هيلي كرتا لما ندقي الذهب شيل جروب أديكو استعمال يا أبليكيشن كذهب بلاس وأديكي ديرات اللجوء سوكردي كوبيحي كويبسو كوكايتسو ذهب بلاس هب كيوجو عشر سنة إياتكم معمولا كرتا لعقد هذا.